Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay kulan wacyigelin iyo dhaqaale loogu ururinayay gurmadka abaaraha oo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah dalka. Kulanka uu soo qaban qaabiyay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culimo u diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwa oo diyaar u ahaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa ka warbixiyay waxyaabaha u qabsoomay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. arrintu markay tahay shacabkii Soomaaliyeed oo dhimanaya oo sirkaya meeshaas kaftan ma yaallo, waxaa taala wax walba oynu heli karna inaan bannaanka soo dhigno. arrintu hadday kalifto guryaheena inaan galno, waad arkaysaan adduunyadii si aan wax ugu sheegna ma garanayno, way arkayaan meedihii loo qayli adduunyadii ma fahmayno say wax u wadaan. يعني gurmad hadda ka bacdi mar muxuu anfici markuu dadku dhinto ma garanayn. kii shilin dhiibaana wuxuu leeyahay hay-ad hebel baan u dhiibi, hay-ad hebeshi intay soo gurguuran, intay arrimo maamul ku mashquulsan tahay, intay wixii kala masrin yaa waqti dheer qaadan, wax badanna dhexdooda uba ku baxa sidaynu waayo arag baan u nahay. arrintu marka kor iyo hoos waxay ku soo ururaysaa war innagaa Soomaali ah oo muslim ah oo walaala ah isku luuqada isku dub ah, war innagu aan isu naxno, innaga aan iska warhayno isla noolno, innagu dadkeennii badbaadsan karnaa. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene iyo Xildhibaan Sakriya Xaaji oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, bogaadiyeyna hawsha wanaagsan ee guddiga gurmadka abaaraha u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay barnaamijka dhaqaalaha lagu ururinayay gurmadka abaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay ahmiyadda koowaad siinayso gurmadka abaaraha isla markaana ay guddiga gurmadka abaaraha ku wareejinayso lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay isku tashadaan. waxaan aaminsanahay malaayiin dollar oo aan ka sugno dalka dibaddiisa waxaa ka qiimo badan dhowrka milyan oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda laga soo bixiyay. waxaan qof walba oo Soomaaliyeed oo idaawanaya maanta u sheegaya haddii aad xoolo haysato oo aadan dadkaada ku saacidin waxba kugu tari maayaan xoolahaas. haddii aadan maanta dadkaada wax u tarin ma imaanayso maalin ay ka muhiimsan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin. sida aan isugu gurmano maanta waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in qasnada bangiga dhexe akoonka nambarkiisu yahay 750 ay ku jirto lacag dhan 803,279 oo iska leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka doonan karaan maalinta Sabtiga haddii la yiraahdo. Mudane Xasan Cali Khayre Ra'iisul Wasaaraha dalka ayaa xusay in dawladdu ay xoogga saarayso qorshaha looga hortagayo abaaraha ku soo laalaabtay dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana ay ka go'an tahay inay sare u qaado soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. waxaa kaloo xukuumaddeedu haddii la yiraahdo ka shaqayn doontaa in la keeno nidaam looga gudbi karo abaaraha. intaan daraasayno sababta ay abaaraha noogu soo noqnoqonayaan aan keenno qaab cilmiyeysan oo ugu gudbi karno abaaraha. laakiin wax walba waxaa ka horeeya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ogaadaan dawladda ama xukuumadda la sheegayo iyaga inay tahay annagu inaan nahay adeegayaashooda, yaanay cidna ka sugin inay dalkooda u hagaajiyaan. dhinaca kale Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre weliyo xildhibaan Cabdi Shirac Ciyaar Jecel ayaa wadada laamiga ah
kula casriyeeyay galabtay dad shacab ah si uu dareensiiyo inuu yahay adeegahooda shacabkuna ay leeyihiin dowladda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa si caadi ah ula sheekaysanayay dadkii shacabka ah isagoo u muujinaya dareen ah inuu ku shaqeynayo aragtida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. waa u jeedaa guryaha jajaban ku jirno ilaa burburkii ilaa saacaas la joogo aan ku jirnaa wax aan haysanana malaha meelaan u ceersayno kala male waxaan rabnaa inuu wadanka nabadeeyo oo qof kasta meeshay rabta ay tagi karto aan rabnaa ku cabsanaynaa sidaasaan yeelaynaa adigana waxaan idinka codsanaynaa inaan nala shaqaysiin Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa tilmaamay in arrintan ay muujinayso amniga iyo isdhexgalka wanaagsan ee u dhaxeeya shacabka iyo dowladooda. jajaba iga roon jirdiinkooda haddaan islaam jiratiin oo soo jabiye marka jajabkaani waxaad arkaysaan prime ministerka adduunyada meel walba soo maray lama arka aniguna sidoo kale haddana kanaan naawdan marka waxaan leeyahay qurba joogi cid walbaba haddii waad aragtaan haddii la yidhi dalku nabad ma aha waad arkaysaan waxaanu shaaha ku cabaynaa waa laamigi weeye waa jidadkaad arkaysaan aad baad u mahadsantiin. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.